Azema Azeme. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحالي هذا علي عبد الله آذن ما أنت وحنا كهالله يا وحنا مشي نجوجنا عبرنا هاي محمد علي هو اللي يرى هذا قبيل مشي هذا كله بس يلو تاسن أغلى قلما هم نقنصه ده تكلم وحنا هالك نجوجنا إنه نقول بو ودن كوه يوم دين وكشخ استعمى عرمه يوم السياسة بقى مشي كجرتو هأقول عنا السياسة دللي يا محمد علي كله بس يلو أما مو يار أما نورسان أغلى قلما نقول بو ودن كيسي وح أقول يوم أما نجوجنا إن هالك عود الشمال قبيل البديل يرى قبيل كهالو علي عرين كلام نقنصه marka maxamed cali aan taageersanaa waa la soconaa waa la jirnaa asay kaligiisaarna waad nimaasinta salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan magacayga waxaan yiraa aadan cali baa la dhahaa waxaan deganahay enobunga nyali maanta waxaan intaan isku imaanay dad baa caayay ninkii embigeen embigeena baa la caayay ama laaf lagaa deeyey ama yiri mumbasari mumbasaba tiida ciddiin ku dhaqo maantan taasa naga cariisiyey meeshaan u imaanay waxaanu leenahay dadka saas leeyahay maxamed cali meel looma dhaqaaqay annagaa dooranay annagu wax noo qabtay waxaan yacni wuun raalgeliyey sababtoo ah hadday tacaliin tahay si fiican buu iskuul u dhisay si fiican buu baashar u bixiyey dreefin iskuul waduu noo dhisay library uu noo dhisay waxyaalo badan oo dadka sida ka horreysa qabanin buu noo qabtay marka ninka haddii arrin diin tahay arrintii sii diin yacni waxaan ku hadlaynaa sidii arrimaha diin annagu gaala ma nihin fuushasdeena annagu gaala ma nihin dad weligiis muslim jireen baanu nahay waxyaalaad lagu idaacaynahay waxaas wax kalun baa ka hooseeya mooyaane maaha wax rasmi ah meesha waxun baa ku jiray haddee diin la dhisa masaail la dhisa ama diin wax loo qabanay dad naga horreeya ma jiro yacni diinta annaga yacni intii diintii muslimka intii kenya joogto annaga ugu horreyna oo waxqabashadeedi iyo garab istaageed marka siyaasi ahaan yacni qabiilnimaha hadii la yaro ninkaan adigu waxba ma tiiday siyelo ku noqo iyo mooyaal ku noqo ma jirto ma tagay meelo maaday waxyaalaba maxamed cali maanta ma imaan warye buu soo ahan jiray oo xaqi reer mombaasa dhan buu soo saari jiray maantan mombaasa meesha laga soo doortay nyaali iyo mombaasa hidalkeeda oo dhan buu wuxuu qabanahayaa oo u doodaya xaquuqdooda u doodaya markan waxaan leeyahay marka dadka muslimka oo yacni war cungooda ha ka joogsadeen arrin diin haday tahay ha imaadeen miiska soo fadhiistaan wada hadallo magacayga qatra xasan maxaan leeyahay ninkan la leeyahay cumar maxaa ladhaha jumangaw jumangaw waxaan leenahay horta adiga jaamada ku jirto maba garanaynabo mar pni waa ku taagan tahay mar odmaa taagan tahay mar jubili waxaataa horta waa kugu wareernay nyaali annagaan aan joognaa maalintaa ku dhalanay ilaa hadda weligayna meel kalena maa aadin inta oo bungi oo meesha soo martana maxamed cali wax ka fiican maana arkin maxamed cali nin oo waxaa weye qabiil walba wax u qabto hal qabiil wax uma qabto waana nin oo kenya ku dhashay annaga dhan reer kenya nahay kenya meeshaa rabnaa ka dayi karnaa mombaasana waa kenya markaa leedahay maxamed cali ha ka tago meeshaan ha aado siyelo siyelo kenya maaha miya siyelo waa kenya mombaasana waa kenya raytuuna uleeyahay meeshuu rabo dadkiisuuna wax u qabanaya ninkaasaytana qabiil ma yaqaano hadduu qabiil yaqaano maalinta uu jiijo peefu u ahaa uu waxtan gaasaynahay maxaa u dhiibayseen qabiilka siyelo iyo waxaas u dhiibayseen maxaa hadda u leedihiin markii uu hadda siyaaso soo gale waxaan leeyahay cumar inani jumangaa waxaan leeyahay siyaasadaas oo beenbeenta a meesha ku haysa jooji ninkaasayta waa nin xishmad leh waa nin oo dadka dhan wax u qabtay waana ku shukrinaynaa 2022na adigoo sa u taagan aaldhaarinaya insha allah asalaamu calaykum magaciid waxaa ladhahay cabdiraxmaan ani waxaan degan yahay meesha nyali dhaho waxaa lii jiray kongo agtiyaan degan yahay meeshan shilk meeshan waxaan u imaanay maanta dad baa waxaa lii jiray madax baa maxamed cali ka hadleen oo dhaheen maxaa lii jiray maxamed cali waxaa lagu celinaya meesha ku dhashay waxaa lagu celinayaa sujii iseelo aniga meeshan waxaa lii jiray nin walba mombaasa waxaa isku keenay waxaa lii jiray dantiisa nin walba dantiisa u imaada mombaasa maxaa lii jiray anigu waxaan raacaynaa ninka madax oo waxaa lii jiray noo qabanayo oo waan saacideynayo ilmahana gacanta qabanayo oo meel geynaanba anigu waxaa lii jiray raacayna laakiin nin maxaa lii jiray maalin walbo hadalni af iyo maxaa lii jiray maalin walbo hadal wax wado ani dantaynamo anigu waxaan raacayna ninkii waxaa lii jiray ilmahana gacanta qabto oo waxaa lii jiray iskuulaha noo dhiso
oo waxa la jiray bacshiraayn waxa la jirno noo ilaali ninka suma ninka ina ninka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجا وحلي لا شكري حسن وهندقنا هاي كان بيكي كوي مشلية. محمد علي كهرة ولي جايب ماندلي وعين كان مسومري جديد كوالدسي سكولة السكندري والدسي وبعد السكوريتي ملك استبوليس على على يا يعني على قد سو تدوينا إلى على ليسو ماندلي ومانت محمد علي أسكين نينك أنا مجرترون تمركي لوكا نينك مانت كأركايا همان وانين المها الى دوران حشيشك دربيال كلف ديستان اي ودن ليا الما حشيش دربيال كلف ديستانا دن ما محمد علي وحضاي هرمارك كينيا ايان اوتاغن كسما انا كوتندا نوانا فانيا وانا يلايا هذيك صاحبه ودا دربي غلاشيس تاغنت ولي غاب مشي مقدي كوجر اناغا يا محمد علي نور كان صبحني السلام عليكم مريم محمد نيالي ان جوغا ماركا dadka waxaad inta joogana inji waxay ku hadleen baan ku hadlahay oo baan ku dhameynaya maxamed cali wuxuu qabani karo uu qabtay waana la wada ogi adduweynahana laga ogi marka waxaad yeelaysiin waxan kala aawad wadiin iyo heblow talina iyo katalina katalina iyo waxaan shaqadayna miihin waxaad yeelaysiin wiilkaas usuga geesi oo walla magaciisa hala daay banaanka laga maro geesi waa geesi nimadiisu wax ku qabtaa hala badbaadiyo